Assalamu alaikum, sahabti daqali, welcome back to the channel. The channel ki ka sabti subscribe sar so sahabta Ramadan Mubarak. Manta hayan samina ya mashmash inshallah sidan usamina yani tusina daawo shawaan marka sufriyad waxaan ku shubaa 2 bakir oo sukar marka sukartiis ayaan karinayna mashmashka 2 bakir oo sukar ayaan ku shubay sufriyada kadibna waxaan ku daraya 1 bakir oo biyo ah. And then waa si kirkirinayna ilaa 15 daqiiqo ayaan si kirkirinaya sukurtadan si fiican inay u dhilaasho kadibna wax yar culus ayaa ka dhigeysa zaaid ma aha wax yar bis ilaa 15 daqiiqo kirkiri adi kadib diyaar waa sukurta so hadda sukurteen marka waan kirkirinay waa diyaarsan diyaar waaye marka meel ayaan iska dhigaya marka dabka ka dejiyo ila 20 daqiiqo ayaa meel dhigaya ina qabow waa sukarta aadna u qabow waa kadib ayaa burkeen marka had burkeen ayaa si diyaarsanayna inta sukartay noogu qabowayo so had baaquli waxaan ku shubaa 2 bakir oo bur ah because maanta waxaan sameysanayna 2 bakir bur ah iyo 2 bakir sukar marka 2 bakir sukar ayaan kari had 2 bakir bur ayaa baaquli ku shubay and then waxaan ku daraa hal qaadir oo heel ah kadibna hal bakir oo biyo ayaan ku qasaaya mere bi zaaid muujilcinaa burka adeeg ka dhig soo wax yar culus ka dhig then because sukarta biyo waaye markaan ku dareeno uu jilcanaayo marka zaaid marab inuu jilac ka dhigno soo nus bakir biyo ayaan ku qasay then insha allah waan tusinayaa sida aan rabo aan ka dhigaayo si fiican u qas burka waa ka culays sidaas ayaa la rabaa marka si fiican u qas and then waakay sidaas waa culuskaas ayaa la rabaa soo hadda meel aan iska dhiganayna sukarta ayaan soo qaadanayna 20 daqiiqo kadib waa sukarteen zaaid ayuu u qabowey marka hadda burka aan soo qasay ayaan ku dhex darayaa soo asxaabta mashmashkada zaaid biyo ka dhigtid marka sukarta ku dartid hadan biyo zaaid ayuu noqonaya marka make sure marka burka qasaysid culus ka dhig soo markaa sukarta ku dartid wuu jilcanayaa and markaa dubaysidna biyo biyo makaa naqanayo dhaqso ayuu ku bislaanaa inshaallah sidaas ku sameyso soo waakay sukarta half ayaan ku daray hadda halfkiis kale ayaan ku daray kuli ayaan ku daray marka si fiican aan muqasaayaa burkadeen kadibna burkeeni diyaar waaye waakay waan qasay sidaas yaal raa marka hadda waan sii dubanaynaa hadda taawada mashmashka aan ku duwaya 4 qaad oo saliid aan ku shubaya and then mashmashka ayaan ku shubaya qaadadaas aan isticmaalaya qaadadii haysatid ama bakir yar ay isticmaali kartaa saaski adig rabtid ayaad ka dhiganaysaa mashmashka okay qaadadaas aan isticmaala aniga soo waan sii sugeynaa mashmashkeen intuu oo wax yar oo cajiin ka dhan ka dhamaado oo bislaado then waan arkaysin insha allah soo asxaabta insha allah daawasho wacan fiirsada sidaan u dubanayo markaad waa bislaad asxaabta soo waa ka bixinayaa markaa ka bixinaysid saliid wax yar miir si fiican kadibna saxanka tiish ayaa ii saaran tiishkaas korkiisa ayaan saaray marka xabada 20 ayaan sii dubaayaa xabadan waan ka bixinayaa kadibna inta kale ii dhiman ayaan ku sii wadaayaa markaan sii dhameeyo kuli dhammaan hal mar ayaan ii tusinayaa siduu ku soo bax mashmashkadan
مركز حابتي دقالقة وعكي مش مشكين هدا وان دمي كلي ديار واي سيدا سيون نخده ما شاء الله سو سحابتا وعكي مش مشكيني سيدا سيون نوغو صوبحي إن شاء الله I hope you like this recipe and مانتا انسمينا كيشين If you like this recipe, thumbs up, like, share, desi, walalaha kali u arkaani ka faedaan. Ada channel ke ku usubtidna ku suda waw. Subscribe saar. Marka subscribe saar isid. Kambalel ka hosti su kuyal subscribe karrih. Marwalban video so gali notification lugu so diraya. So sahabti daqaaliga inshaAllah. Next video ismaqli doona damanti na qar badanani daafay. As always. Ta'hudi gu hassus tamarwalba duhi sinisin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.